iyadoo wali ay xiisad dagaal ka haloosan tahay magaalada Laascaanood ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay si kulul uga hadleen eedeymaha la xiriira in ciidanka maamulka Soomaaliland ay toogasho ku dileen maxaabiis dhowr ah u soo gacan galay intii uu socday dagaal maalin ka hor ka dhacay xarunta gobolka Sool. Afayeenka guddiga 33 xubnood ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn Cabdirsaaqa Xasan Falaalug oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ciidanka xoogga Soomaaliland ay dileen tiro maxaabiis ahaa oo ay ku qabteen dagaal sabtidii ka qarxay magaalada Laascaanood Isaaqo Hussein inankooda ay hayaan maxaabiis laga qabtay maamulka Soomaaliland isla markaana ay yihiin kuwa badqaba. eedeymaha la xiriira in ciidanka maamulka Soomaaliland ay laayeen maxaabiis ayaa carax xoogan ka dhalisay baraha bulshada iyadoona qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay gabadfalada ay geysanayaan ciidanka Soomaaliland. Maxamed Cali oo ka qayb galay barnaamijka madasha shacabka ayaa sheegay talaabada lagu laayay maxaabiistii lagu qabtay dagaalka Laascaanood inay tahay mid ka hormaanaysa qawaaniinta caalamiga maadaama maamulka Soomaaliland ay mas'uuliyad ka saarneed badqabka maxaabiista dagaal sida uu dhigayo qodobka 13aad ee xeerka Geneva. وأرين حوادي أسفل حموة يعني حقوق بناءً كان كسر هرجيد يعني هذه أيوة دولة كل شيء يعني ضد خطين أو محادثة يعني واحد ضدين وحقوق الإنسان كما ديس يعني قفز عن تعرض ومحبوسة صار دعوة حتى هذه أخوتك وأنا داويسة وأنا يعني قف حقوق الأولية هي كمتها يعني قف كان وعليها شلي كسر جيده هدي عبد خالصو عاد هجاجسو إنه ونبت خاص. Shamsa Hussein oo iyana ka mid ahayd dadkii ka qayb galayay barnaamijka madasha shacabka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay in la laayo maxaabiis dagaal iyadoona ku baaqday in la soo xiro hogaamiyaha maamulka Soomaaliland Amuse Bihi Abdi haddii bay tiri ay rumoobaan eedeymaha la xiriira in maxaabiis ay laayeen. waxaa looga xumaada ciidanka Soomaaliland oo walaalay oo muslim leh hadana ودمك قالنا حتى كم ضعنا المحابس للسوق أولي زي ما أرجمنا مغلبنا سوا واحد لو قح ما ضد يجرس أرتوا حان وباقي عنك مسلمين تصنيف كلها الله سبحانه وتعالى كعب صدان أي بيج دجالك الجوديان طب كنا لك رضا حق الأم للسوق في رسنا نقول باقي هذا يبرهم تانا إن ملحوينها صاملا للسوق تعاني كتير كان قراب واسير وعلى جوي دجالك دجالكي أقرحي أمالنتي سبتدا يا دتك كل أنتي وحال لو قياسي الصدن روحه kuwa oo u badnaa shacab sida ay sheegayaan dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalada farakutiriska ee ka badbaaday duqeymaha magaalada Laascaanood. Tan iyo bishii la soo dhaafay waxaa dagaalka u dhaxeeya ciidanka Soomaaliland iyo dadka deegaanka naftooda ku waayay 200 oo qof waxaana dhaawaca uu maraya in ka badan 1000 qof iyadoo xusid mudan in kuwa qaba dhaawacyada daran lagu soo daabulay magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. dhawaanaya hayda markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladaha reer galbeedka oo saaxiib dawladaha Soomaaliya ay ku baaqeen in si sharwad la'aan loo joojiyo dagaalka Laascaanood isla markaana hay'adaha samafalka loo ogolaado in ay gurmad u fidiyaan qoysaska naftooda kala cararay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.